only one answer for President Uhuru Kenyatta, my very good friend. I told him I'm a man of God, and I'm a Muslim, and I've walked a long journey with William Ruto. waxaan idin lahaan tiin bay qiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasto aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta siyaasadda oo alaabay la falanqeeyo in la qaada dhiga saaxiibkay bidhaan qodobadan maanta ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweyne Ruto oo ballan qaaday Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya saddex qodob aad muhiim ugu ah maxaad kala socotaan xaalka Soomaaliland oo meel xun maraya kadib shacabka Soomaaliland oo ugaarsanaya wasiirada ugu tuunka weyn ee maamulkaasi Soomaaliland iyo duulaanka canfarta iyo u diyaar garowga dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka ugu xumaa oo laga cabsii qaba inuu ka dhaco gobolka City qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal ee mar kale iyo mar saddexaad ba ku soo dhawaada warbaahinteena bidhaan saaxiib wadaw hay hadii aan ku bilowno Soomaaliland halkaasi maanta focus ma taqaan ayuu saaran yahay maalmahan waxaan aad uga digeynay in dhibaato ay soo socoto Soomaaliland isla markaasina dadka shacabka ah ay dhibaato la kulmi doonaan hadii ma taqaanay qaabka aad wax u socdo wax laga bedeli waayo maanta waxa dhacday rabshado aad u xoogan baa ma taqaanay dhacay inkastoo dhimasho ma taqaanay aysan jirin laakiin waxa la isku reebtay ma jirtaa la dhihi karaa wararka laga helay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan maanta in ay rabshado hor leh ka dhaceen quburaha halleeya oo lagu aasay saddex ka mid a dadkii ku dhintay dibad bixii 11-kii bishan ee ka dhacay magaalada Hargeysa rabshadaha waxa ay dhaceen kadib markii dadweyne caraysan oo iskugu soo xoomeen mise ay joogeen goobtii lagu aasayay dadkii mataqaanaa ku dhintay rabshadaha markii uu yimid wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Surub iyo weliba qaybo ka mid a xukuumadda oo isla mataqaanaa la socday markii uu wasiirkii u goobta usoo gaaray sida isaga u sheegay markii waa la soo dhaweeyey kadib marka wuxuu dhahay dad lagu soo ururiyey gawaarida waaweyn ee waradiyada yaa halkaas la keenay oo dumar iyo caruur iyo wax magaratas uu sheegay isugu jira yaa goobta yimid waxay bilaabeen marka inay shiidaan wasiirka markii dadkii la aasay kadib maya aaskii intuu socdayba yaaba shiid lagu bilaabay midda kale waxaad garanaysay in uu jiray diyaar garow aad u xoogan oo la garanay inay xukuumadda ay aasan kasoo qiigeliso waxaa la keenay diyaarad dronis oo duubayo waa kuwii dowladda hore uga digtay ay tiri dronis lix ah yay keensadeen oo mataqaana mudaharaaday ay ku duubayaan ciidanna soomaaliya ka keensadeen hurna way haystaan bidheen mogta marka dronis kuwa ka mida maanta way soo baxdayo waxay arkaysay wasiirka in kor laga duubayay isagoo cararayen kuwa dadkii way duubayeen droniska kor bay ka duubaysay isagoo cararayen weliba xitaa dumarka mataqaana ay laadayaan ayaad arkaysaa marka wasiirka si muxuu ahaa dirqi yuu goobta kaga baxsaday weliba askartiisi oo intaas u geedantay kadib matan xabaday dadkii ku rideen sidaas ay mataqaana meeshii lakiin markii gaariga la saaray gaariga way digax ka dheen gadaal dambe ka cuneen gartay laakiin isaga meeshii waa ka badbaaday isaga marka wuxuu sheegay wasiir Suul mar uu hadlayay in dhacdadan cidda ka dambeysay ay tahay jifada ninka la yiraahdo ciro yuu sheegay inay ka dambeeyeen oo u saariyey uu yiri dad wax magarata ah oo ciro usoo aabulay yaa goobta yimid waxna ka garan kartaa isla goobta markii uu mataqaana waxa ka hadlay iyada xabadaba dhacaysa ninka la sii ceyrsanayo ciro oo leh wiilashan saddexda ay halkan ku aaseenna ku geeriyooday rabshadii ka dhacday 11-kii bishan magaalada Hargeysa waa shuhada raggaas hadda arkaysan la bacsanayana waa raggii ka dambeeyey inay dilaan subaan la waxa la garan lahayay marka rabshadii way dhaceen dadkii way dhinteen dadkaasi marka wax looga bulatoygayo yaa dilay ma xukuumadda dishay ma waxaa dilay mucaaradka nin kasta wuxuu leeyahay hebel baa dilay hebel isku tuturaya dhiiggii dadkii wuxuu noqday marka mid aan waxba ahaynba meeshii dhiiggii dadka mataqaana uu ka fadli badnaa adduunka dhan oo waa kii mataqaana uu ilaahay u yiri hal naf oo la dilo yaa adduunka dhan ne baabaada mataqaana ayaa kaga khayr badan soomaali marka taas ma waxaad ka garan kartaa in dhiiggii dadkii dhintay laisku tuurtuurayo wasiirkana mataqaana ma aha markii u horreysay oo mataqaana goob fagaara ah lagu weeraro waxaan ogeyn boog lagu soo bandhigayay madaxweynaha u horreeyey ee Soomaaliland boog laga qoray yaa lasoo bandhigay hadda ka hor ma weliba intii hadda ay rabshadahan bilaabeen ka hor laakiin mucaaradka iyo aysaysteen xukuumadda yaa lasoo bandhigay bandhigaas wiil inaana Soomaaliland boogaas soo qoray oo kasoo qoray madaxweynihii hore Soomaaliland marka
بوج مكة وحكسر قلم قال معارضي محافظ بقى حفلات دي مكة حفلات وين وهل وقفت بيها وزير ده كسر قلم قال وحكم ده كاهن بحكم ده وحكم ده سعيد صلوب بحكم ده سعيد صلوب ممكن مكرفه وقفصتي يا غير قفصتي ولا دربه وحوش وش بده شيء وهاي ماشي معارضي محافظ وفديين كاي بسوي استعنت مكرفه كقاضي يا وحجري الرو عرفت أنا جاي قفص هاي الرو عرفت أنا جاي قفص وين وريريني هاي مركب تي هذا الهين بما تقعد على السي كدي بالغير هالشيء أنت بس كنا معطي ما أنت وهاك ما لقوا ويراني مركب وحال جرين لا إيه سعيد سرو وهاك سو أريو هرتا وزير ذكر ما تقال هرتا بدانا وهاك هذا حق له حق دلكو حد مودا إنه سيسكو تورتور قال كريم بعد مودا دت كان لوجود دل السيد هذا و مركب اللي يده هذا مامل كو هو جامين المدحوين مصبح أيام مسؤول كأ هذا وين إذا ماذا يبولس ك يكو وجار كه ربش هذا كورتو قدام ما وحكا مرق هذا نيان تليها جود إذا تليها جود إذا كبر قادنا يان تليها جود نحكا مرق هذا نيان المدحوين مصبح بكا مرق هذا نيان مرك وحويان قلنا المعارض ك وحزب اللي يده هذا ودنا وتم كوين هي سيد هذا بمسؤول كمعها إذا ماذا ما حكم عن أمر كما قادنا يان وكيلها مجرد حزب المعارض وطيلها يان ورحان نقدين ضد حزب معارض إلا يجب وحزب ثلاثة قبصرة إيه ضد نور حيو هذا هنقدين ضد كيان اللين إحنا وكي كسي أفيفني مركا حاجة لما شاء ضد كان سيدا ده بديل كده وحا كوش كل الله صارنا يا سيدا أنا أقول أمسين مركا شرعية ديب لوجون نقدوا وحا إسكال المسؤولية قالها هي مدحوينا موسى بيحب إسكال مركا إيريو ما جرنا سأذهب تكرم يو نكلي رافيسل على ورابه أنت يسوي اشتهد عن أمر مصينا يوم كمان أقولنا يا مركا وحزبية معارض وبناك كده مرك ذلك يا دبعت هذا وحقة وحقة هذا نيا مدحونا مدحونا مصبيح يمامك ساق هذا نيا لكن قلنا وحقة هذا كران هب كل وجود ترى جلائين لا مظاهر هذا يجابه له استيجي أي خلاف كران أهل كسر دعوة لجوء كرا لكن أمر كواحد بحي يعرين تعسي وتليها جود عيدا ك يا مدحونا مصبيح بعرين تعسي يا جار لنا قرية قلنا كلنا وحقة جار لنا قرية عرين تا جابه لا يدين كوت ترى جلائ بعد ما قرنا سعدافتين. سيدا ده بنا وحويان شعبك ومظاهرات يا أمو عيل قبل بنابح هايو. سيدا ده دولتها أنت بدل محاف عنا الشعب كلا تشوبين. إلا جو عيقليو إن جودها بأمان كلا سجوا. جوبه جناح سجى ذلك كوي على إنا لبربرنين. محن كلها كابياش رقالها يا مقرن الساعة مكو ولا ديسه يكو سناب إنا دبتلو جيسنين. وحجابها سلاج وعيقليا. لكن هدي اللي يده هذا هالجو مقرن الساعة كو أوروره. ولذلك عرضي بين مقرن الساعة يقبع. ما دبتلو هذا السمال لأن هي ستان يا وحكم ده بقى. عبورين قف كما تغنى إن لودي دي سفر هذا أولي بقود شو ما تيجي كرتين واحد مسوا يقول كرتين إذا ما واحد نركي هذا كهر فيسبوك يقول دليلين وريال بيحين لا وري فيسبوك يقول دليلين مصبيحي وأما ده حوينه هودي ودليل يا وعينا محو عينا يان استعمل مدح النقضي أو صاد دونطي وأما ده حتر ماذا واحد ذاك نحيوي وارب جورجال هذا شفت لكم عين ما لا عينين ويلك مصبيح يا سوبودي ورياشن تو إما ذي وما تغنى يحبط له دعاء ودعوا انت بقى انو ديروه بلاك اله كف بادي مركا انا مكمي دي ويلش لسعودي حبطة ويلش كوري دي او كمي دي عيدك درعادة يا ديوك فشري مركا او يري ويلك مصبيحنا امري وانا لسعودي نباك ان الدلال الربي قرشوه وصاص وهذا او محلو ديري فيسبوك يكو عاين اباهي اباها مقوري سجوغ واقر اباها مقوري سدو جوغ يا حدهي وأنا ما جرت صاد دانتي دن جود بصاد دانتي أوضك وهايا مركا أباه وحكته منا والقولي مركا حولها أنا يروح ساق نعي حولها يروح ساق حيستو يكتب منا ساس مو عيننا وأنا سيدا سوقف كست أم مدقة وحلوه عين أم لوه هستا وحوي دنتس جود وهايو يا لوه هستا لكن الشيء ما كجار وهاي وحكو قبصنا مرها شري وحن وين إن ما تغنى جودي سهل قانع إن سمال لما تغنى قدر واقع جودي جاسي وح وحكو جري السلاطين وزيره الرئ كل واحد الجوجو معارض كنا ما يسكون جري وحي مثلا أنا قرشينا يانا إير بين إن يسكون سوق وعشا لقصة مايو حكومة دي معارض كا ما أنا أهل مركب ورسي يسكون سوق وعشا مثلا واقعيان أما الله السمينا يو جودي سدح جودي بكور يكون جودي جورتي ذا كور يجي مصير وتجين ولكن كلا حلين يسكون سوق وادين كده بكبير تيدي وحكوا حكي كوي مثلاً أضياشي عقاشي سلاطينتي سيدي وخلاص لما مثلاً مدة استوجي تمسي وأكدي ذي كي ولا ماذا كوج يا كوي حكي وحبيبك سعوماي مظاهرات بعد عمرك هذا ضرب دنتي هذا هو حال عليها مركل دبر سكون نقضوه هلا حليو
halkana wuxuu ka go'ayaa un waa madaxweynaha marka waxaan leenahay musabbiixii Soomaaliland amniga iyo istiqraarka iyo wanaaga ay haysato ay ku faareyso in aad ayro mataqana u diidin ee dadka mataqana xornimo si oo dadka mataqana habanaan baxaan kadib waxa ku dhaleeceeyaan adigana mataqana waxa dastuurka iyo baa ku ogol yahay mataqana ay yeero laakiin in mataqana aad diido oo la doorasho laba qabanay laga horimaado suurtagalnaa wadanka waa qoris ku dhiib wey ee nimba hadlahay reer Soomaaliland oo caaqil ah oo dadka madax banaan ay u qaasho kuun jiray laakiin waan in si madax banaan buu hadlayay arin muhiim uu soo bandhigay wuxuu yiri ninkaasu waxaan u sheegayaa buu madaxweyne Muuse Biixi markii la dagaalamayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dawladdiisa markii la dagaalamayay saraakiish ugu horeeyay ee ka banaan baxay buu kamid ahaa ee ama dibadda uu qaray ama waagi dambe SNM-tu ku biiray dagaalka magarnaasa ku soo qaaday buu kamid ahaa ciidamadii Soomaaliyeed ku sugnaa wuqooyiga Soomaaliya Hargeysa ku sugnaa dadka ugu horeeyay dagaalada ku qaaday buu kamid ahaa sababta ugu qaadaysa maxay ahayd ba 24 saac waxaan naga dhaadhicin jirtay buuri inuu diktatori yahay sax waaye biyo iyo laskuma haysanay iyo cunno iyo wax laskuma haysanay oo xilliga dawladdi Soomaaliya markii la yiraahdo dadka Soomaaliyeed seedaba wax gaajo la yiraahdo iyo wax ma jirin ma suqna maxan soo daray laguma eedeyn seedaba laakiin arinta kaliya maxan soo daray lugaysi waxa weeyaan xukunku la gooni maray salaad gabeero wuxuu ahaa dadkii cuqaash ahaa ee xagana dawladda saraakiisha dawladdu ku jiray nin wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo gaar ahaan wuxuu dhashay magaalada Koonfurta Soomaaliya janab buu ahaa salaad gabeere ya marka waxa la yiri maal maalmaha kamida ayaa waxaa loo diray gabadhii Maxamed Sadar Faad Maxamed Sadar ayaa lagu yiri bal orodo muddo xidnaa markaas uu Maxamed Sadar marti qaaday oo igu yiri ku yiri gabadhii ba marka ya waxa sameeyay ninkan uu ku tala galay marka nin wuxuu aqli badan buu ahaa Zaki Abu ahaa marka gabadhii baabuur bay soo qaatay iyada Faadima Maxamed Sadar baabuurka waday baabuurkii oo adiga la soo raacay marka ayada gacanta baabuur ku waatay odaygi marka aanay geel iyo waxba soo cabay iyo deegaran meen wax soo cabay waxa weyn oday dhaaf ba ka imaatay oo ugu tala galay marka albaabadana naga xirbu ku dhaqada ha markaas uu kasbu u siiday baashi markuu ku siiday gabadh isaga saatay markaas uu abaahan ma afku naga xiray adiguna ma doonaa naga xiray abaahan afku naga xiray adiguna ma doonaa naga xiraysa marka muhiimadu waxa weeye madaxweyne Muuse war shacabka Soomaaliland ee intaas soo milyan ah haddaad xukunkii ka haysato oo xukunkaas haddaad xukunkii ma haysan afkiina waa ka xidhi suurgal ma aha marka dadku waxa weeyaan dadku waa dad xor ah waa dad magaranaysa 2022 ka la marahaya marka dadka waxa weeyaan xornimadooda mudane madaxweyne u siida dadku waxa weeyaan ha hadlaan dadku waxa weeyaan ha cil hada madaxweyne Mustafa marka la yiraahdo 24 ka saac ama maqaaxiin noqoto ama banaah noqoto waxba ka sheegi kartaa aad ba loo caya hal qof ugu leeyahay war soo qaada oo soo xidhana ma jirto cidii doonays inay banaan baxdana way aad u sameeyay sidii kii ka horeeyay Cabdiilay khair maqbil Cabdiilay de wadadu maru maraya marka cidii banaan baxaysa waa inay sharciga waafajiyaan goobaan loo xadidaynin waxa weeyaan taalada siidkan loo xadidaynay waxa weeyaan waa in dawladda hoose sharciga soo waafajiyaan kadibna intaad border kala qaato ayaa jijiga ka afika af ayaad mudaharaad waan madaxweyne gobol weyn marka mudane madaxweyne arintaas waa saas weeye codkanaga inuu gaaran waa jiclaan lahayn warbaahinta magaras codkeedu uu gaaro marka waxa weeyaan gobolada ee laga kacsan yahay sida hadda gobolka Togdheer oo kale burco kale dadka kasbo dadka ayuu laga ilaalinay inta u tagto mudane madaxweyne dadka kasbo arintaasna waxa weeyaan waa dardaaran aan ku soo jeedinayno bidhaano waxa jira dalka Kenya qodobkaas intaas aan ka gudbayna dalka Kenya waxa ka jira oo aan barihi ugu dambeeyay la socotay doorasho ka dhacday doorashadii William Ruto baa ku guuleystay inkastoo uu hoggaamiyihii mucaaradka Raila Odinga uu sheegay inuu qaadacay arintan uu aadahay maxkamad uu aadahay laakiin dadka shacabka Kenya durba way ku kacay Raila waxay leeyihiin wali Allah biya lagu dhicinayo wali dhacay oo hin baa u taagnaanayna waxaan macquul ma haylayeen ana way waxaad boodaa in aan dhag jalaq loo siinaynino rabshadihii iyo wixii la rajaynayay balaaya kama jirta Kenya qabshada waa weyn kama kaba jiraan way dagtay ninkana waxaad mooda durba inuu kasbanayo ama dhalinyarada ha noqoto ama guud ahaan dalka Kenya ha noqote waxaan ka bedelayaa laakiin arin baa la tilmaamayaa dadka falanqeeya siyaasada ay tilmaamayaan oo as Soomaalida inuu qorsho u hayo bal arintaas noo dhac horto William Samoei Ruto madaxweynaha dooran ee dalka Kenya waxa uu ballanqaad u sameeyay Soomaalida ku nool dalka Kenya kuwa Soomaali ee waa gooni kuwa Kenya saddex qodob badan ayuu ballanqaaday kow waa aqoonsiga ama sharciga kow
waxaan ognahay in sharciga Soomaalida ay dhibaato weyn ay kala kulmaan inkastoo waydu u dambeeyay waa sharciga la yiraahdo kimaandada iyo baasaboorka labadoodu ma taqaanay way kala kulmaan waa marka qaab yar hebsoo yaa ma taqaanay yaa jiray yaa waligaa lagu hayay gartay arintaas wuxuu yiri wax badan ma ka qaban doonaa waan ognahay waan la soconaa anaga ah madaxa dadka ugu sareysa aad baan ula soconay in hebsoo gacso hebsoo lagu hayo Soomaalida Soomaalida marka wuxuu yiri waxaan sameyn doonaa sida dadka kale ee Kenyaanka ee sharciga u helaan ee Soomaalida u heli doonaan taasi oo ku tusinayso in migrationka la geyn doono Garissa si u lahaan jireen migration sida hadda kor u lahaan jireen gartay Mandera in la geyn doono isagana oo dadka mataana ka soo galay Ethiopia iyo meelaha ka imaanaya in loo soo garaaci doono gartay dadka Soomaali ka imaanay baasaboorka Soomaaliya watana intay ka soo galaan xuduuda loo garaaco cod ayna soo galaan oo soo Kenya soo galaan si fashar ay ku soo galaan sharci ku soo galaan kaasi waa aqoonsiga gartay waxaa jiray intii hadda talada ay hayeen 10 sano ay talada ay hayeen Ruto iyo Uhuru dad badan oo Soomaalida la waayay oo qaar kood la sheegay in gubiga mataanay ay u meedadkood la raaciyay dad badan la laayay ba jira dadkaasi la laayay wuxuu yidhi waan ognahay cabashadan markii noo timid marka aadan barad ducale oo mataanay haday saaxiibkiisa ugu dhow ah gacanta samirig yaa arintaas ka hadlay asaga wuxuu yiri cabashadaasi aniga iyo Ruto isla meel dignay waxaan u xil saari doonaa gudi baaritaan arintaas ka daba tagaya wixii uu dhacay ka daba tag buulaha sidee uu daba tagi waa in baaritaan madax banaanta lagu sameeyo la soo ogaado ka dambeeyay la soo maxkamadeeyay maxkamada la soo taago oo la yiraahdo hebel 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 wixii ka dambeeyay xasuuqi dadka Soomaaliyeed ee noostan lagu xasuuqay iyo dadka muslimiinta ee Mombasa iyo meelo kamid ah wax suuqay iyay ka geysteen waayo qofka isoo iska jooga ma hal mar la bixi anta teeran iman la baxay uu leeyahay waa la way inada ma la saaray inada ma la saaray ma dhintay ma nool yahay ma garan kartid marka wuxuu yiri hooyoyinkii iyo xaasaskii ee ragoodi la qaatay iyo hooyinka wiilashooda la qaatay iyo aabayaashii carruurtooda waayay dhamaan way ku farxi doonaan markii ragaasi maxkamad la soo taago taasna aad bay Soomaaliga u dhursugayeen hore bay madaxa Soomaaliga u lahayeen waxaan ka dambeeyo in dadkaas la afduubto oo la waayaba ruuto buu ahaa isagoo iska babcay wuxuu yiri aniga madaxweyne ma ahayn burush xar la marmarinay haa xigeen baan ahaa xigeen waa garan darajadiisa marka waxaan wax ka dambeeyay dad kale oo iga darajo weyn ya ka dambeeyay ka dambeeyay laakiin ka daba tag bay leedahay marka ina ka daba tagno oo Soomaali ay ka saleen ay noqoto yaa rabnaa taasi waa midas wuxuu yiri wada muhiim ah oo yar u dhiseenano istan waayo no istan waxa ognaa inay ka dambeeyso gobolada kale dalka marka wuxuu yiri waxaa jirtay lacag uu bixiyay bangiga adduunka uu bixiyay lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu dhiso wadadan Garissa intay ka tahay ilaa Mandera tagayso wadada ugu dheer hadda intii la qaaday waxa la geeyay Madogaashi marka Madogaashi la geeyay wadada way istaagtay waayo wuxuu yiri Uhuru Kenyatta yaa wuxuu reeyay wadadaasi lacagta loogu talagalay oo World Bank u bixiyay in lacagtaas uu wareejiyo gobolada asagoo ka soo jeedo uuna ku dhiso waan ka hor istaagnay aniga aadan barad ducale cool lacagti waa la hayaa waxaan ugu talagalnay marka wadadaas muhiimka ah inaan loogu sameeyo Mandera tagaysa tan kale la dadaab ma taqaan tagaysa in lagu dhiso oo midan ijaar ay tagin la dhiso wadooyinkaas tanba in aan dhisna vision kanaga iyey kamid tahay maalinkii la doortay wareysiga uu bixiyay wax kamid ah wuxuu yiri ani agendayaasheeda kulli way qorayeen buu oo wax qoran buu wax yaala wayba oo ah qodobkan intaas sanadkaas lagu talagalay in lagu dhameeyo inta lagu talagalay sanadkan lagu dhameeyo yaa u talagalay wada laakiin ma aha anaga wax hadda kadib loo fikirayo sida odayga wax loo fikirayo ma aha ajendahan anaga waa adiyay shantan sano waxa ku shaqayn leen hadda wuu yaraa wax meel loo yaala wey marka waxa kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay daris wanaag inuu ka dhaxayo wax fargelin oo shisheeye isagu ku heynin kuna sameyn doonin laakiin sida laba dowlad oo daris ah ay ku tacaamuli doonaan dhanka Soomaaliya taasna waa wax muhiim ah haddii intii Xasan Sheekada intay wada hadlaan ee wada Faristaan ay mataqanay ka wada hadlaan qaabka migrationka iyo qaabka mataqanay oo isku socodka dadweynaha ay mataqan u fur lahayeen horeen uu sheegay in uu furi doono xuduudda haddii mataqanay Soomaaliya la timaado ajenda sax ah oo lagu maareyn karo mataqanay ragan Al-Shabaab ee xuduudda markaas soo gudbay adii aad badma hadsan tahay ninka la yiraahdo Bidhaano Ruto inta badan dadka waxa ay leeyihiin ninkanu marku doorashada soo galayay buu odayga wuxuu dhahaa asagoo oday inkastoo siyaasiin deemno walba uu tartamahayo ka kala midba mid ka kala dhaleecay waxa ayaa wuxuu dhigi jiray baa la yiri
anigu sidaydaba qorshahaygu waa qorsho qoran waa qorsho ajendaysan wey laakiin ninkan oo dhinga ah wax qorsho ah ma laha war soomaali iyo dadka kenya markuu la hadlayo war anigu waxaan weeyaan doorashada waxaan ka leeyahay madaxtinimada qorshaan ka leeyahay war igu taageera mid kale waxaa la sheegayaa ninkan inuu dadka wax u qaban doono dadka saadaalinaya siyaasadda falanqeeya laakiin laga yaabo inuu 10 sano soo socoto ugu yaraan inuu haystay u badan tahay baaliri nabo haysanaya haduu soo darsan ba haduu soo darsan ba kimid hadii uu sameeyo ee xogaa waxa dheegta siyaasadda waxba iska bedelay ee dalkan waxa ognahay laba qol haysta reew dhinge iyo reer kenyaata yaa haysta ee marka ganacsiga in badan ka mid ah iyagu waxa xiran yahay hadii ganacsiga aad ma taqaanay uu ka dhigo ganacsi tartan oo la furo ee waxa dheegta wax badan in badan iska bedelay oo lacagta dollarka hada la xakameeyay la yahayna laakiin ma tan la xakamayo waxba ma qabto ee anshuurta farada badan ee tan gaari la qaadayna idan uu xakameeyo marka kulli ajendaashisa uu sheegay wax badan ma taqaan oo kamid in uu soo kordhiyo oo wax ka qabto waa laga yaaba way waan in dhalinyaro firfircoon oo fresh ah ee wuxuuna rajo ka qabaa in dalka uu muddo inuu xukumo marka 5 sano ee u horeeso waxa dhici karta in wax badan oo isbedel weyn uu la yimaado isbedel inuu la imaado oo wax badan ma taqaan ku soo kordhiyo hadda wadamo ma taqaan wixii uu dambe uu dib ka qasayo haba ahaata oo kulli afrikaanka lagu yaqaana ee xukuum jacayl iyo wixii laakiin ee inta uu iska baray dadka waxa badan in ma taqaan uu qaban doono yaa dadka aad ugu hanweyn adiga aad badmahasatay Mr. Badan.